madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shuruud ku xiray aqoonsiga maamulka magaalada laascaano siyaasiyiinta beelaha harti oo kulan la qaatay ayaa u soo bandhigay laba qodob oo filintooda laga doonayo xasan sheekh maxamuud balse ila wareedyada ayaa sheegaya inay kala kulmeen codsigooda hongo oo aanay u suurtagelin helista wixii ay doonayeen haddaba maxay yihiin caqabadaha u diiday xasan sheekh maxamuud inuu maamulka madax bannaan somalilan u aqoonsado magaalada laascaano warbixinteennan ayaynu ku falaqaynayna madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan la qaatay siyaasiyiinta beelaha harti kuwaasi oo ka codsaday laba qodob inuu fuliyo oo ay ka doonayaan deegaan ahaan lambarkowna waxa ahaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo awoodda lagula qaybsanayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore u jiray iyadoo toddobaadkii aynu soo dhaafnay xamaasad siyaasadeed ka qaraxday xilka kan magaalada muqdisho gudaheeda oo ay ugu daraynayeen deegaamo kala duwani in jagadaasi loo magacaabo hindisahaasi uu ka yimi madaxweynaha haatan talada haya waddanka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ilaa iyo hadda aan hirgelinin iyada oo ay deegaamo fara badanina soo codsadeen in jagadaasi lagu maamuuso kulanka uu la qaatay deegaankan xasan sheekh maxamuud ee ka dhacay magaalada muqdisho oo lagaga hadlayay mustaqbalka siyaasadeed ee soomaaliya iyo kaalinta ay ka cayaarayaan ayaa madaxweynaha soomaaliya uu ka cudur daartay bixinta jagadaasi waxaana uu sheegay in muran badani uu ka taagan yahay in jagadan lasoo kordhiyo haddii ay timaadana uu u ballanqaaday deegaan kale oo iyaga ka soo horreeyey qodobka labaad ee ay miiska u saareen madaxweynaha soomaaliya siyaasiyiintan la kulmay ee isku haybta ahi ayaa ila wareedyadu waxa ay warinayaan inuu ahaa aqoonsi rasmiyah inuu siiyo oo maamul goboleed magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo maamul isu dhigtay hase yeeshee aan haysanin deegaamadii iyo dhulkii ay maamuli lahayd deegaankan oo isku duuban ayaa dalbaday in si rasmiya loo siiyo ruqsadda maamul magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ay hoos yimaadaan sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka togdheer hase yeeshee xasan sheekh maxamuud ayaa taana ganafka ku dhuftay sida ila wareedyada hoose ay xogogaal helaysaa sheegayaan isaga oo sheegay in dastuurka qabyada ah ee ay soomaaliya dhowaan samaysatay uu dhigayo laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul goboleed gobollada sool iyo sanaag xildhibaanada dir ee ka soo jeeda ee ku jira baarlamaanka waddanka soomaaliya haddii ay ka dhaadhiciyaan qorshaha ay doonayaan ee ah maamul madax bannaan oo idinkoo isku raacsan in labadaa gobol maamul goboleed laga dhigo soomaaliya hoos yimaada aad ii timaadaan ayuunbaan tallaabadaasi qaadi karaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shardi adag oo aan diidmada waxba ka oodsokayn ku xidhay in magaalada laascaanood ay maamul ka madax bannaan soomaalilan noqoto haddaba maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay maadaama uu soomaalilan dagaal diblomaasiyadeed iyo mid toose kula jiro oo ay tahay hadafkooda koowaad siyaasiyiinta magaalada muqdisho in soomaalilan aanay sii jirin xeeldheerayaasha siyaasadda muqdisho u dhuun daloola ayaa sheegay in dhowr qodob ay hortaagan yihiin xasan sheekh maxamuud waxaana kow ka ah xildhibaanada beelaha dir oo ka soo horjeeda tallaabadaasi qaadisteeda horena ugala ballamay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud qaadista tallaabadanina waxa uu ku waayayaa taageerada xildhibaanada tan oo u fududeeyo qorshayaasha iyo damacyada ay leedahay filla soomaaliya marka la joogo aqalka baarlamaanka ee waddanka soomaaliya lambar laba haddii uu hal magaalo oo aan xataa degmooyinkeedii haysan u aqoonsado maamul goboleed waxaa imanaya magaalooyin badan oo noqda iyaguna maamulo soomaaliya hoostaga tanina burburka iyo kala jajabka soomaaliya haatan ka jira ayay sii badinaysaa dastuurka dhowaan ay qorteen qabyada ah ayaa isaguna dhigaya laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul goboleed diidmada aqoonsiga maamulka magaalada laascaanood gacanta ku haya in si toosa dowladda federaalka ah ee soomaaliya looga siiyo ruqsad ayaanu xasan sheekh maxamuud ugu danaynayn soomaalilan hase yeeshee waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo duufaano siyaasadeed ka dhalin kara magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya waana sababta uu ganafka ugu dhuftay labadii qodob ee ay ula yimaadeen siyaasiyiinta deegaamada harti haddaba ma soo heli karaan xildhibaanada sanaag iyo sool ka soo jeeda ee aan la haybta ahayn way adag tahay suurtagalnimadeedu inay helaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaamada tani ee ku jira baarlamaanka waddanka soomaaliya maadaama oo ay yihiin siyaasiyiin aan matalaad rasmiya ka haysan deegaamadooda sida oo kalena ay og yihiin sool iyo sanaag xaqiiqada ka jirta deegaan ahaan